বিসমিল্লাহির রহমান রহিম ইলাহি বা মা দেশকালে সং হরৌ শেগাই বা ইলাহি কসকো মদাহ দেনি ইয়া মা দেশকালে নগু ডিরি গলিয়েই নগু জিহেয়েই ইনান হাউশান আন কশাকাইনো আন মেল গার্ড সিনো আন কমিনা ডালিনো হাউশানা সাদু ওকতিহিন ওয়া ওয়াদা হাদাল dib noogu bilaabay wuu sii jirayey haddana waa wadahadal dib noogu bilaabay u bilaabay walaalaheen ka socda soomaaliya iyo somalilan wadahadalkaasi wuxuu ku salaysanaa horta kalsooni abuurista kalsoonidaasi waxay u baahneed inay madaxdu shir madaxeed ay isugu yimaadiin maalinta 14-aad ee bishan aan ku jirno madaxdaasi waxay ahaayeen mudane ismaaciil cumar geelle madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo madaxweynaha soomaaliya mudane muuse bihi cabdi madaxweynaha somalilan iyo prime minister abiy axmed cali ee ra-iisul wasaaraha ethoobiya dalal ayaa ka qayb gala oo kale iyo hay-ado dalalkaasi waxaan xusi karayaa Mareykanka ayaa nin danjira u joogay oo Donald Yamamoto la yidhaaho iyo danjiraha ururka Yurub ambasador Aidan O'Hara waxaa soo raaca executive secretary oo IGAD ururka IGAD ka socda Dr. Warkene Gebeyehu wixii ay khudbada soo jeediyeen waad maqasheen khudbadahaasi sidii runta waxay ahaayeen jiheyn cad labada wafdiye wasiirada ka kooban wafdiga Soomaaliya waxa hogaaminaya wasiirka walaalkay Cabdi Maxamed Sabriye wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya wasiirka Somaliland wafdiga Somaliland waxa hogaaminayay walaalkay Yasiin Xaji Maxmuud Xiir wasiirka arrimaha dibadda Somaliland labada wafdi wasiirro kale way ka kooban yihiin wasiirada wasiirka maaliyadda wasiirka ganacsiga agan sidoo kale wasiirada maxaan ku dhahayay arrimaha gudaha wasiiradana waa xaggan kalena wasiirada ganacsiga wasiiro kalena oo petroolka dastuurka waxaad ogaatiin wafdi labada wafdi waa heer sare iyo level sare weeyaan waxaa looga jeedayna wadahadalkan dib u soo noqday inuu noqdo ku dhab ah ku midhan laga dhalinayo ku isku soo dhaweynaya Soomaaliland iyo Soomaaliya halka waxaa noo qorshaysanaa saddex shan qodob shanta qodob ayaa ku jira maanta minutes-kan aan kala seexanay qodobka ugu horeeya waxa weeyaan sidaan shirarkeenii mustaqbalka sida quruxsan oo habaysan oo